حفلة تاجاري ديرجلين لوغو موجيني ديقة صوماليا او اهيد قبر يدو او بنامباح كدقيسة مقدشو لوغو حبدي ايا مانت لوغو قبتي مغلدة مقدشو مناسبة دان او اي كاسو غيب غلين دال يرادا اقويهان كا يكونو القبل كا بنادري ايو سياسيين هوري ايا واحا او غورين مدشا كا هاللي قار كاميدا دال يرادي كاسو غيب غشي مناسبة دا ايا غونا شاقين اي قرب تاجاني هين ديقة صومالي سفي عالاك لون فافين او ملينا او حبدا لغد بريدال marka waxa soo dhan waa wax anaga aan raali kana laakiin si sax ah waa deeqo go'naansho jirto oo ay jirto maxal raada wax aan wadno in anagu aan diidanahay aan si cad u muujino waxa u baahanahay in sida hadda hoolasha u soo buuxineyno isku u iimaaneyno munaasabada noocaan oo kala in aan laamid u tii karno aniga oo master degree maanta waxaan u taaganahay in aan kaalinteedii waqtigeyga yaal joogay in aan kaalinteedii qaato oo aan ummadeeda uga gargaaro inta karaankaygu leegyahay inaan dictator ummada uusan u talin waxaan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa sharcigu ha sareeyo dimuqraadiyaddu ha sareeyso hadal yar hadduu naga dhacay dhib ma leh musharaxiintu annagu waxaan ku garab taaganahay sharciga maanta wuxuu rabaa indhaheenno shanta ah annagu 47 dagaal soo marnay oo dagaal wuxuu yahay garanayna oo nin xoogi karaa uusan jirin wuxuu doonayaa maanta annagu taagan inuu qaato ma dhacayso madaxweyne ma keenya antaga banaan baxaan leeyahay yacni ma xiri kartaan meesha kaliya inaan ku hadlo aan rabo waa meesha aan u dhashaa aniga oo xaq aan ku leeyahay wax aan ku hadlayna qof nan dulminayo yacni arrin dastuuri ah oo aniga ii fasaxaysa inta banaanka istaago inaan hadlo waayo deeqa soomaaliya ugu dambeyn madasha ka hadashay ayaa culimada soomaaliyeed iyo ururada ka shaqeeya arrimaha xuquuqul insaanka u sheegtay inaysan mudnayn inay ka aamusaan arrinkii lagu sameeyey fariintooda ugu dambeysa waxaa rabaa inaan u diro culimada soomaaliyeed bulshada rayidka xuquuqul insaanka ka shaqeeya iyo dowladda soomaaliyaba wixii nagu dhacay anaga kuwii ka horreeyeen ku dhacay kuwii naga dambeeyeena ku dhacay maalin walbana shacabka ku dhacaya inaad ka aamusiin runtii ma mudnayn mana la idinka filaynin ceebaan idinku tahay birtaas mu iska soo tira idan leena oo dhibaatada shacabka soomaaliyeed lagu haayo ka hadla ciidanka haddaad soo dirteen oo amar kusoo siiseen inaynu dilaan noo sheega marka waa iska celinaynaa qof kasta guri qorigiisa guriga u yaala dowladdan bool idaashan malaane sidoo kale waxaa madasha ka hadlay cabdisalaam guuleed oo ah taliye ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabadsugidda qaranka isagoona eedan u jeediyey madaxweyne farmaajo war adeerkaaba tusaale usoo qaado wuxuu jooga 20 sano rabana ay qalli soomaad garan talow diiday tusaalow diiday aakhirkiine isagoo exile oo dee waddanka ka maqan ayuu dhintay weliba awoodow lahay soomaaliya darafka daraf uu ka talinayay militariga soomaaliya wuu dhisay soomaaliya wuu dhisay sharaf buu lahay laakiin bahash way la macaanaatay adiga maqtiyaad idhinsatahtaa ma aadan gaarin wax baasta qalleyla qof cuna ayay dowladnimadu kugula tahay maanta haddaad marka 30 sano sii joogto dee malaha maba la haweysan doono soomaada gara marka horta madaxweyne waxaan ku leeyahay meeshii uu mucamar qadaafi maray bulcadda hoosteeda ahayd ama xaadir afande uu ka lahay xusni mubaarak shabaqa gadaashkiisa ahayd yacni ha ku simin waqtiga ee ka hor maaragtay qaado waxa uu laga baryaana waa madaxweyne waxaan kuu dhiibnana si taa wax weyn maaha soomaada gara aqliguna wuu usoo degi doonaa laakiin waa markuu arko dad aan waxaan laga qaada karin dad aan wax laga qaada karin markuu arko farmaajo wuxuu dhihi doonaa war waxaan dadkii iska lahay ma ogola malaha qola la joogtana waxba uma sheegaan laakiin si unbay ugu tegi doontaa soomaadnaan garan waxaad ku tiraahda madaxweyne madaxweyne noota waan ku jecelnahay laakiin wallaahi inaan kaa yeelin anaa baliif inaanaan ka yeelin smaaladan brisetelfashinka soomaali kebal magaalada muqdisho